shirkan uu gudoomiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Puntland oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug isku duwaha wasaaradda caafimaadka dhaqaatiir iyo ganacsad ayaa waxaa lagaga hadlay sida ugu haboon ee labada maamul isaga kaashan karaan kahortaga iyo xakamaynta iyo wacyigelinta cudurka coronavirus waxaana halkaasi warbixin looga dhageystay dhaqaatiirta iyo mas-uuliyiinta caafimaadka oo ka warbixiyay la tacaalida iyo xakamaynta cudurka coronavirus markuu soo gabagabobay kulankaasi ayaa warbaahinta dawladda Puntland waxaa warbixin ka siiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo duqa degmada Gaalkacyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay saaka waxaan halkan runtii xarunta dawladda hoose degmada Gaalkacyo Puntland aan kulan isugu nimid labadeena maayir iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xogeenka runtii labada maayir waxaan ka wada shaqeynaa labadeena maayir dhacdooyin yaryar oo runtii xalin u baahnaa oo magaalada dhexdeeda howlaha noo yaal ahaa taasoo muujinaysa midnimada Gaalkacyo hore ay u soo gaartay inay sii xoogaysanayso biinillaahi tacaala wasiirka aad iyo aad kaga mahadcelinayna runtii inuu nagala soo qayb galo ee aan ka wada hadalnay wacyigelinta arrimaha COVID-19 iyo bulshada saameynta uu ku leeyahay iyo si walba bulshada loo wacyigelin karo iyo iskaashigiisa iyo wixii runtii Gaalkacyo yaal la xiriira arrimaha COVID-19 oo agaba sidii horey lagu wada wadaagayay sharafka badnayd in loo wada wadaago iyo sidoo kale arrimaha amniga oo runtii ay laf dhabar u tahay magaalada Gaalkacyo oo la wada ogyahay in sharwadayaasha ay ka kalluumaysanayaan caqabad ay ummadda Islaamka xilliga Ramadaanka ay ku hayaan iyo dhammaan wax walba oo keeni karaya in looga faa'iidaysto amni darro dhammaan isxog wareysi kadib waxa shirkeena ku soo idlaaday runtii najiidadii aan ugu talagalnay aan isugu nimid alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasiirkana kaga mahadcelinayno dhageysigiisa iyo runtii soo jeedintiisa qiimaha badnayd madana wasiir aad ba mahadsan tahay shirka wuxuu nagu soo idlaaday wada iskaashiga qiimaha badnaa ee Gaalkacyo usoo bilowday sanadii u dambeeyey in la sii xoojiyo dhanka horumarka amniga iyo runtii wax walba u baahan la iska kaashado iyo sidoo kale arrimaha COVID-ka in bulshada 100% lagu wacyigeliyo ka fogaashadiisa asaga oo ah ku qiimo badan in laga hortago laakiin ay adag tahay daawadiisa marka mar kale iyo mar kale runtii degmada Gaalkacyo waa hal magaalo waxayna maanta u muuqataa midnimadii ay magaalo keligeed ku noqon lahayd inay soo muuqato annaguna aan runtii aniga iyo saaxiibkay Maxamuud aan waqti gelinayno meeshii saaxiibadeen horey u keeneen inay tallaabo hore uga sii qaado waana kaga mahadcelinaa labada dowlad goboleed isfahamka iyo ilaalinta gobolka Mudug iyo dhammaan labada dowlad iskaashiga ka dhexeeya madaxda sare iyo dhammaan wasiirada waa kaga mahadcelinaynaa mar kale mudan wasiir waa mahadsan tihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa isaguna waxa uu ka hadlay jeedada kulankaasi iyo muhiimadda uu lahaa Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland heer degmo mas-uuliyiinta kale aanu shirka nagala qayb galay ee caafimaadka isku duwaha caafimaadka gobolka Puntland iyo maareeyaha isbitaalka iyo guddiga caafimaadka ee ganacsatada dhammaantood aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa waxaana leenahay Ramadaan Mubaarak sida guddoomiyuhuba sheegay halkan maanta shir ayaan kala qayb galay ay mas-uuliyiintu ku lahaayeen degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland way uga wada hadlayeen xaaladda koronaha oo runtii sidaad la socotaanba Soomaaliya iyo caalamkaba ku haysa culays badan khaasatan Gaalkacyo ay ka mid ahayd meelihii uu saameynta badan ku yeeshay maadaama ay tahay magaalo u furan dhinacyo badan Soomaaliya inteeda kale oo dad badanna ay sababtii looga dhigay xanuunka koronaha waxyaalaha looga wada hadlayna waxa weeye sidii labada maamul ay wacyigelin midaysan uga yeelan lahaayeen maxaa la yiraahdaa arrinta koronaha oo dadka loo wada wacyigelin lahaa oo labada maamul isugu dhex socon lahaayeen dadka oo warbixinta loo siin lahaa wacyiga la xiriira xanuunka koronaha iyo sida looga hortegi karo loona xoojin lahaa marxaladana weliba hadda lagu jiro ee Ramadaanka xilli roobeedna ah in dadkii ay aad u digtoonaadaan arrimaha kale oo guddoomiyuhu ka hadlayo caafimaadka saameynta ku leh oo roobabka hadda daayay iyo magaalada iyo fayadhowrkeedana iyadana sidoo kale laga hadlay waxaa kaloo laga hadlay nabadda iyo iskaashigeeda ama ha noqoto xoojinta barnaamijka nabadeynta ee gobolka Mudug oo runtii labada meeyar kuwii ka horreeyay iyo labadan meeyar hadda joogaaba ay buddigayaashu u yihiin sida nabadaas lagu xoojin lahaa odayaasha la shaqeeyaan ururada haweenka la shaqeeyaan dhallinyarada la shaqeeyaan
qaybaha kala duwan ee maareeyay bulshada oo la shaqeeyo maamulka wada shaqeeyo iyo ay hoggaamiyaan in nabadda la xoojiyo gadaal inaan noqon maanta galkacayo iyo gobolka mudugba meeshii marayso arinta nabadeynta in hore loo sii wado ee galmudug iyo Puntland ka dhaxaysa siyaasiyana sida gudoomiye xusay ilaahay mahad iskale ilaa heer madaxweynayaal madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha galmudug iyo hay'adaha kala duwan haday ahaan lahayd kuwa arrimaha gudaha haday ahaan lahayd kuwa amniga dhammaantood iyo kuwa arrimaha bulshaduba waxay leeyihiin wada shaqeyn dhammaystiran ayay leeyihiin oo siyaasiyan ayay nooga go'an tahay haddii la ahaydmo deegaanada ka dhexeeya labada maamul ay iska soo galaan ay ka leeyihiin xuduudda ama suudinta ka leeyihiin in la xoojiyo amnigooda iyo wada shaqeyntooda in cadawga ay leeyihiin labada maamul baan laga wada shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa Abdiraxmaan Maxamed Cabdi warbaahinta dowladda Puntland Galkacyo.